كفور فوليو أورد بو كفورا إن الجبو يسجليا لكن سين بكذا اللقو تاقنا دا ويهول بدانتا إن قوش الله أنتا ويسورتو دا والله لا قدر في إلهي بيكو قدانتا يتعب كينا وحن الله قوش مركينو قابل دبديد وحن مهيمة إن إنه موقف كليا معانتا يقول كليا ويوشا يحلو دونيني واهن قرن كينو قوليستو وصومالي لان قوليستو وددك إن السوغية الرير صومالي لان إن قدر سوغية الدونة الدولة واناكسن إن الدولة واناكسن كو قوليستنو وإنان إيجين كما نقضي مدح كما وسير لغدغي كما حلقاتي كما عين كانا كما إنان إيجين مالين كانا انت الله اوغرتو على فيلتا اني نكو غرب قالو ويسو غرب تاغنو سيدي قرنكي نو بوليسن لها داينو حقيقي لا انه ملدي امدينا وحن درداريا ددك دمانتي غير سوماليلان اني تا موقف كدغتان وعدي كو غوليستي اسكو غرب تاغان حتى كو نغا موقف كدوان وحن ولينهي اسكو غرب تاغا عدي كو غوليستا waxaan arkay qolada kulmiyo ka dhawaajisay jeer natiijada u xararta iyadaan doorashada la gaarin alxamdulillaah rabbil aalamiin fadiina sa'ina ala umuri dunya wa deen sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina muhammad musharaha iyo ku xigeentiisa madaxda wadaniga kala duwan xisbiyada qaranka u cidiyo kulmiye qaranka ee halka fadhiya haweenaha dhalinyarada iyo aqoonyahankii martida sharafta guud ahaan xildhibaanada iyo cid kastoo maamuus ku fadhida oo ay ka mid tahay guddiga diiwaangelinta ee halkan ee ururada iyo xisbiyada diiwaangelintooda iyo arrimaha ilaalinta dimuqraadiyadda dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaankii badan kadib ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa labada musharax iyo ku-xigeentiisa iyo xubnaha golaha dhexe ee halkan loogu yeedhay ee lagu casuumay ka soo qayb galay dhammaantood waxaan mar labaadna hambalyeynayaa intii shirkan quruxda badan qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha dhexe waxaan sidoo kale aad iyo aad u bogaadinayaa intaa marti sharafta inoogu tibi ayna soo maamuustay dhammaantiin waa mahadsantihiin shirkan bilicda badan ee golaha dhexe maanta wadani loo ujeedadiisu waxay ku eg tahay laba shay oo ah inaynu ansixino musharaxa iyo ku-xigeentiisa iyo marka labaad inaynu ansixino oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale ee la halmaalay ansixina ee la halmaalay waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga wadani maanta kulankan isugu yimi ay kulankii khaaska u ahaa waan jecelay inaan ka xuso reer wadani intiina joogta iyo inta maqanba hambalyo iyo bogaadin kadib waxaan jecelay inaan xuso oo sheego waxaa muuqata inaa u diyaar garoobeen doorashadii in reer wadani isu diyaariyey doorashadii waa ku mahadsantihiin qof walba oo reer wadaniya iyo qof walba oo muwaadin oo isbedel doona waan ku bogaadinayaa isbedel doonka uu horkacayo xisbiga wadani iyo dhammaan inta mucaaradka ah ee nala mowqifka ah waan ku hambalyeynayaa mowqifka ay isu diyaariyeen dalkuna uu wajahaystay xaalad doorasho oo uu doorasho wajahay aad baan ugu hambalyeynayaa sidaasi la mida waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda
wadadii doorashada ku taagan si wacan u agaasintay shaqo fiican qabatay meel fiicanna marinaysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ka codsanayaa in doorashada la garab galo oo gacan lagu siiyo xubnaha komishinka doorashooyinka iyo howlwadeenadooda qof walba oo muwaadini sidaa uu xil uga saaran yahay inuu loo codeeyo oo uu codeeyo ayaa xil uga saaran yahay inuu ka qayb qaato wanaagga dalka in doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaala waxaan ku xigsiinayaa reer wadani maadaama nidi doorashadii waa isu diyaariseen waxa aan weli isleeyahay waxa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarino guusha oo ay taargetkeennu ahaado guusha oo ay inaga muuqato tacabkii guusha oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la isaago qof walba la isla taago hagla laaban xoolo kuma yimaadaan waxaan leeyahay reer wadani socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha oo albaab walba in la garaacaa oo guri walba in la istaagaa oo qof walba muwaadina in codkiisa la weydiistaa ayaan tabayaa inaan weli loo wada kicin waxaan leeyahay muwaadiniinta reer wadani in la isu taago baadidoonka guusha oo dhammaan script keliya lagu wada shaqeeyo wada murashax baynu nahay wada mas-uul baynu nahay wada guddoomiyaynu nahay wax keliya baynu wada doonaynaa taasaynu baahannahay dadaalkeeda inaan la timaado ugu celcelinayaa in la keeno haweeye guusha tacabkeedii ninkii tacabka marka uu la yimaado tacab bacda raaxa tacabka dabadiibay raaxada ay tahay xafladaha ayaan la ysku ilaawin ilaa aynu guusha gaadhno xafladeennu waxa weeye farxaddeenu iyo reyraynteennu waxa weeye maalintaynu guulaysanno waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta dani ugu jirto samayno waana inaynu ilaalinno sharciyadda ilaalinayo dalka guud ahaan waxaan ku xigsiinayaa guusha insha allahu tacaala waa gaaraynaa waay muuqataa way dhowdahay waana gaaraynaa haddii alla ka dhigo guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan waxaynu u baahannahay guusha ilaalinteeda inaynu guulaysanno oo murkucna waxba tari mayso inaynu guulaysanno qarankeennu murkucda waxba tari mayso waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl saaga way fududahay oo qof markuu meel tiira ama buuro fuulayo orod buu ku fuulaa energy buu isgeliyaa laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay in guusha la hantaa way suurtowdaa waa la helaa qadarka ilaahay bay ku xidhantahay ee tacabkeenna marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mawqif keliya maalinta iyo gool keliya wadale guusha waxaynu u doonaynay oo ah in qarankeennu guulaysto oo Soomaaliland guulaysato oo dadka ina sugaya ee reer Soomaaliland ee inaga dhur sugaya ee doonaya dowlad wanaagsan inaynu dowlad wanaagsan ku guulaysanno oo aynaan eegin kumaa noqday madax kumaa wasiir laga dhigay kumaa xil qaatay kumaa caynkana kumaa inaynan eegin maalintaana inta alla u garto ee calaf ku yeelata inaynu ku garab galno oo isku garab taagno sidii qarankeennu u guulaysan lahaa waaynu xaqiijin lahaa in himiladii ummaddeenna waxaan dardaarayaa dadka dhammaantii reer Soomaaliland inay taa mawqif ka dhigtaan oo ciddii ku guulaysatay isku garab taagaan xataa kuwa naga mawqifka duwan
waxaan u leenahay isku garab taaga cidii ku guulaysata. Waxaan arkayay qolada kulmiyo ka dhawaad saddex jeer natiijada u cararta iyadaan doorashada la gaadhin. Waxaan u arkaa inay tashuush tahay uun ee aanay ahayn kelmad saxa inaanay ahayn. Ma daliilayo ninkii halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddii nalaga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan qof walbo yidhina waan ku hambalyaynayaa, laakiinse waa midka madaxweynaha iyo inta kaagdhow ku celceliyaan ee anagu waanu dhiibay anagu wacayn kaasaanu yeelaynaaye ha aqbalna natiijada, ha aqbalo waddan iyo caynka wax la midka. Natiijadu markay soo baxda baanu aqbalaynaa, waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walbo madmadow kaga jira waxaan u caddaynaynaa mowqifka waddani musharaxana ka maqli doontaan horan uga maqasheen. Haddii doorashada laga helo si xor iyo xalaala, waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaan uun soconaa inaynu guulaysanno qaranka Soomaaliland, inuu guulaystaa ka weyn nolooga biqimaa iyo qaranka Soomaaliland. Waxaan ku xigsiinayaa waxa dhacda oo in dhoweyd dayicii ay xukumtay iyo bulshadii Soomaaliland ee iyada ay isu jeedisay wada jahayn weyday oo ay kala jahaysay ayaa waxaa hungureeyey Soomaaliya oo aynu soddon sano ka hor, in ka badan soddon sanood ka hor kala boqolay, ayaa hunguraysay ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Liideriska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inaynu soo hungurayso. Waxaanse u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaan u sheegayaa aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda isu kaashada oo geeska Afrika iyo waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaagooda kaliya isu kaashada, wanaaga isu kaashada, laakiinse iimaansada Soomaaliland way boqoshay. Dadkeeda go'aamiyey waa go'aan shacabi, shacabka go'aansaday, iyagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan farsoo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada mid baanu ka nahay qadiyadda Soomaaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Soomaaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matalaa, laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay ninka hungureynayo, ninka ku quusa quraanka, ninkii taa hungureynayo, halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada taayada waanu ku filanahay, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay, inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xabiiltanka iyo loolanka dhexdeena inay inoo tiiriyaan oo wadani iyo xisbiyada mucaaradka iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yiraahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaada qaasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala soo baydho. Soomaaliland waa mid waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii baan gaar ahaan leeyahay dhaawaca hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, taasaanu doonaynaa qaranka Soomaaliland inuu ka soo kabto. Mid labaad, ha u geysanina, madhananimaan cunin ma qabtaan. Qof walbo reer wadani ah iyay idin damqin, qof walbo muwaadinina waxaan leeyahay caqligaaga ayaan lagu cayaarin. Oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay wadani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba dhegma yaali. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansanay baynu ka wada go'aansanay. Anigu markaan xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciiro, Soomaaliya waxaa naga badsaday
موسى يا محمد كاهن ايا نغا بادساداي سوماليا سوماليا يغا يغا هداي تاي يعني اني كسو شقيه اني كسو شقيه او مدح كنقدي انغو ما انان كنقون عبد الرحمن با لغا يابا ها انو كسو شقيه ريما دبدا لكن سي يغا نغا بادساداي سوماليا اني و خيرسي اهان مركن كا هادليو وان لا يابي عاد بان لا يابي war anigu shalayna waxaan ahaa marka dhalinyaro aan ahaayo mabaan dhadhamin batii Soomaaliya oo ma imaba calfamin inaan madax ka noqdo Soomaaliland baan madax ka noqday jiilka jooga Soomaalilana 80% ama 90% waa biga daayir yahay maanta dadka noocaas ah aan Soomaaliya ba dhadhamin in Soomaaliya la hor wado wada iyagay fariiqo godan tahay iyaga dalka iyo dadkaba barid khaldan u jahaynaya waxaan leeyahay soo baydho waxaanu ku tartamayna Soomaaliland Soomaaliland madaxnimadeed iyo hoggaankeeda inuu ku tartamayna soo baydho halkaynu ku tartamaynaaye halkaa waxba ma yaalin waxaan arinta ku sheegi doona man lam yu'adibhu abawaahu yu'adibhu layl wa nahaaru qofka waaqaca dafira waaqcun baa runu sheega sanduuqa arinta idin sheegi doona bulshada way codayn doontaa codka bulshadaana runta idin sheegi doona maanta sirriya u heysanaysaa waxaan jecelahay inaan ku soo wariyo dadka reer wadani mowqifkeenu waa Soomaaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda taasaynu dhexda u xidhanaynaa taasaynu doonayna inaan ku guuleysano taasaynu doonayna inaan gaadhno dhammaantiin dhexda u xidha hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabka ha dhegaysanina iyo idin damqin ilaa aynu gaadho ujeedadeena ninkii dalli socodka kama daalo ilaa ujeedadeena aynu gaadho xaqiijino ha dhegaysanina waqtiga yar berita koleba wixii khudbada dambe u dhiganaya waxaan doonayaa inaan in kaga tago waxaan sii doonayaa waxaan u baxaynaa inaan idin sheego waxaan u baxaynaa inaan soo dhaweyno boqor Cismaan aw Maxamuud dowr madow ayaanu doonaynaa inuu soo dhaweyno sidaa darteed baan u soo qadimay aniga iyo kale madaxda ayba madaxda inta kalena waxaan uga tagaynaa inay sii wadaan aad bay mahadsan tihiin guul baan idiin rajaynayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh